الله أكبر الله أكبر وعن هذا مسوي دوين لما قال ماذا حلو قبل كتاب مني ماذا حوينات جمهورية الصومالي لان يوفت البلاران يلا صعلا وعن لا يكسوا دوو حارنت مامور كقبل كتاب مني انت قبل دويني مدن ماذا حويني وعن كاقام هذا قينا سفر كبلاران هذا قصوا كعيتين قبل الله بريقا وعن ما قبل كتاب مني لا توتو مدن ماذا حويني وحان مرخاتي مطوانا مدادي كومنا لي حكومتا دو جرتين جمهورية الصومالي لان أذكر وليك كتاهاي إلا قفلية قبل كمشاريع الآذية آدو تربلا وإي كمي تاهاي ومركي كوان وصد علبيون لقا قضية قبل كتاهاي مرين ومركي كوان ترا إمسي تيا لقا فريو ومركي كوان فلال بقرأي تان الله حصوصات تطلق بيانا لقا بيريو مدنا مدح ويني waxaa joogtay gobolkii ku caanka ah nabada hadii aad sheegto joogtay gobolkii ragga Soomaali oo wada ragay gobolkii madaxweynaha joogtay maanta ku soo dhawaa madaxweyne waxa ku leeyahay tartankii doorashada uu dhamaaday aniga ku hadlayo magacayga magaca reer Odweyne waxaan diyaar u yahay reer Odweyne in xukuumadaad garwareyka ka tahay inay maxaasi dama u ahaadaan shanta sano war reer Odweyne soo soomaa siyaasa maa maxid bayna matalaysa madaxweynahayna matalayo kaliya dalku wuxuu leeyahay xisbiya qaran maanta waa laga guuray reer waxaan leenahay xisbiyadan codka siina haddii la lumeen qaranka soo raacan leenahay madaxweyne jamhuuriyadda Soomaaliland xukuumaddu garwareyka ka yahay ayaanu kaga taagannahay waan ka sugaynaa horumarka Soomaaliland mudana madaxweyne sidaa socodkaagu dheeranayay horumarkaagu dheeranayaanu shaala kaari jirina soomaaha ilaahay waxaan kaaga baryaynaa madaxweyne jamhuuriyadda Soomaaliland laba option aad qaadatay barnaamij waa barnaamijka dhalinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland oo aan anugu dhalinyaradii ka mid ahay dhalinyaradii buuggii xisbiga kulmiye hore madaxweynihii jamhuuriyadda Soomaaliland uu ka faydhay daaha ku soo baxay lan ka mid ahay madaxweynaha dambena wuxuu furay barnaamij shaqo qaran la yidhaaho oo dhalinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland wax way ka tari doonaa mudane madaxweyne waxaan kugu xasuusan doonaa maanta seeta soo xadhiga ka soo jirtay seeto taariikh badan ku leh halkan kiisan seeto ku leh caan ku ah taariikhda Soomaaliland waxaan kaaga rajeynaynaa waddada isku xidha gobollada Togdheer daad mareen iyo maroodijeeh ayay reer Odweyne kaana awilayaan xukuumaddaad garwareenka ka tahay inaad dhammaystirto wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuhlan mudane muuse biixi cabde wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha wasiirka horumarinta deegaanka wasiirka horumarinta caafimaadka madaxda kale la socota madaxda kale la socota mas-uuliyiinta kale la socota agaasimayaasha dhammaantiin waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh mudane madaxweyne marka hore waxaan kugu soo dhaweynaynaa gobolka daadmareed gobolka daadmareed baan kugu soo dhaweynaynaa soo dhaweynta maanta quruxda badan ee dadweynaha gobolka daadmareed ay ku muujiyeen waxay ka aamusiisay berbera waxay ka yaabisay burco waxay ka mara kacaysaa waxqabadka ballaaran ee xukuumaddan ay hogaaminaysaa ay ka hirgelisay gobolka daadmareed oo ugu horeeyo riigii oo aad maanta riigii biyaha gobolka daadmareed oo aad maanta noo dhagadhigi doonto mudane madaxweyne waxa kaloo gobolka daadmareed mudane madaxweyne aan kaaga mahadnaqaynaa wasaaradda xagga beeraha ee wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha 900 hektar oo ah mashruucii labaad oo ugu ballaadhnaa ee laga hirgeliyey gobolka daadmareed adiga iyo xukuumadda hogaaminaysa madaxweyne aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa waana kaga mahadnaqaynaa wax ka badqaaga annagoo ku shaqaynaa siyaasadaada iyo higsiga iyo himilada iyo rajada aad muxuu aad doonayso ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu riiga maanta aad noo dhagax dhigi doonto uu noqdo kii lagu cabo inuu noqdo kii lagu cabo aamiin dhaha aamiin dhaha ha aad iyo aad baad umahadsan tihiin waxaan kusoo dhaweynayaa wasiiradda horumarinta deegaanka sida madaxweynaha kusoo dhaweyso wasiirka